بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمة الصومالية دي أمة مسلم كمل كسود جوكتان رمضان كريم. إلهي أعماشا هنجا أقبله وحربا ما أنت شركة جرايدو قبنا إن آن sida aan ka wada warhayno usbuuciyadii iyo bilihii la soo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyayba waxa dood aad u adag ka taagneed doorashada dalka. doodaas oo gaartay heer in magaalada Muqdisho qax iyo dhibaato iyo colaad ay isku bedesho. haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in muddo dheer oo doorasho ay jirtay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday mudane Farmaajo uu ka shaqeynayay wax ku dhow 4 sano la soo dhaafay in doorasho marin habaabin ah oo la yiraahdo magaceeda doorasho qof iyo cod ah oo runtii uusan wax shaqo ah ka qabanin oo shaqadeeda uusan qabanin. doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay arrimo amni, waxay u baahan tahay registration, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. intiba midna asagoo ka shaqeynin ayuu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo ummadda ugu sheekeyn jiray waxaan qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. markii ay soo dhamaatay oo ay cadaatay in muddo xileedkina dhamaanayo ayaa dowlad goboleedyadu waxay ku qanciyeen ugana gar heleen in la qabto doorasho dadban. doorashadii dadbaneed ayuu madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday aad iyo aad isaga daba wareejiyay wuxuuna geliyay ila meereysan dheer oo soo gaartay ilaa maanta. sida aan ka wada warhayno baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa muddo xileedkiisii 27 December halka madaxweynaha waqtigiisu uu dhamaaday 7 Febraayo. doorashadii aad ogeydeen ee ay ahayd in laga heshiiyo waxaa laga kari waayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday adinkoo ka warhaya 2 maalin ayadoo muddo xileedkiisu ka dhiman yahay inuu Dhuusamareeb 4 ka soo tagay. waxaad kaloo ka warhaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka warhaysaa in uu afisyoone teendhada uga kacay ayadoo shirki la fadhiyana uu shir jaraa'id qabtay wasiirkiisa warfaafinta oo uu leeyahay shirkii waa fashilmay. waxaa runtii ayaan darro ah oo in aad iyo aad loo xusaa ay tahay in dadka ninkii isku hayn lahaa u weynaa uu yahay ninka dadka kala dirayay mar walbana uga hor caroonayo uga hor xanaaqay. shirkii Dhuusamareeb asaga ayaa ka soo baxay, shirkii afisyoonana asaga ayaa ka soo baxay ayada oo la fadhiyo. waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego shirarkan oo kale hore loo soo qaban jiray oo arrimaha doorashada looga hadlayo 2016 marna ma dhicin in shirka lagu kala kaco haddii xataa qodobada lagu heshiin waayo. waxaa la sameyn jiray wax la yiraahdo face saving si nabada in inta markaas lagu kala tago si ayadoo miir qaba mar kale haddana la isugu soo laabto. intaasi waa uu ku fashilmay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. waxaasoo dhan waxa uu sameynayay waxay ahayd inuu muddo kororsi sharci darro ah uu sameeyo madaxweynaha xilkiisu dhamaaday oo aan waafaqsanayn dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. dastuurka jamhuuriyadda marnaba aniga horay ayaan marar badan u sheegay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday hal mar wax dastuuri ah dalkan uu ku dhaqay ma jirin. halka mar ee u baahdo markuu leeyahay waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka. madaxweynuhu marnaba dastuur ma ilaalin. inuu sa ilaalina waxa kuugu daliil ah golaha shacabka ee uu ka ansaxsaday maalin dhaweed muddo kororsiga wuxuu albaabada ka xirtay golihii aqalka sare. wuxuu ansixinayaa shaqooyin aan ahayn shaqooyinkii ay soo ansixiyeen golihii aqalka sare. haddaba mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego oo la hadlo koow madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo markii uu doorashada soo fashiliyay isku dayay inuu muddo 2 sano kororsado taas oo ay ka dhalatay inuu ciidan iyo abaabul dagaal uu rabay inuu ku ansixiyo. waxaa ka hor yimid ummadda Soomaaliyeed dhammaan horay waxaa shalay ilaahay mahadiisa oo ka hor yimid oo aan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha. Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. dabcan waaxid ayaa waalan. madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday hadda kaligiis ayuu taagan yahay. 5 dowlad goboleed, ra'iisul wasaarihii, murashaxiintii, ummadii Soomaaliyeed dhammaan dhinac kale ayay jiraan. waxaan rabaa marka inaan la hadlo mar walba oo maqashaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday wuxuu ka hadlaa baarlamaanka ayaan ku laabanaya.
taas oo marmarsiyo loogu qiildayaya in uu ka helo extensionkii beenta ahaa oo maalindhaweed u sacbiyeen oo ay u xalaaleeyeen. waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka. laba aqal ayuu leeyahay, golaha sare waa u mahad celinayaa, waa iska diideen muddo kororsiga farmaajo. laakiin golaha shacabka oo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi uu hadda ka hor u bixiyay golaha shacabka gudoomiye Mursal, ilaahay mahadiis hortiisaan hadda ka hor ka sheegay, haddana waa ugu celinaya. mudane gudoomiye, magaalada Muqdisho qaxi ka dhacay waxaa ka mas'uula adiga iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday. waxaa mas'uuliyaddaas idin la qaadanaya xildhibaanadii kontomeeyada ahay ee alalaasay. aniga adigu waa iska warhaynaa gudoomiye, baarlamaanka waa inqilaabtay, ciidan baad ka buuxisay, sharci darrad ku dhaqday. waxaa iiga daran marka xalay inaad dhageysatay in kale ma ogiye khudbadii malaamalaada ahayd ee uu farmaajo jeediyey waxaa ku jirtay inuu 17 September ogol yahay doorashadiina in laga wada hadlo uu ogol yahay. wuxuu kaloo sheegay inuu ogol yahay baaqyadii ay soo saareen dowlad goboleedyada. macnaheedu waxay tahay inuu ogol yahay inuu labadii sano laga laabtay. intaasoo ay tahay haddana wuxuu sheegay inuu baarlamaanka u soo laaban doono golaha shacabka. waxaa ii muuqata mar kale in xildhibaanada golaha shacabka ee masaakiinta ah ee maalin dhaweed hadda la siray in haddana loo keeni doono oo ay sacbid doonaan oo ay dhihi doonaan waa ka laabanay labadii sano. haddaba golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furiisu oo farmaajo haysto, subaxuu rabana u furto, baabuur motoorkiisa la kicinayo, subaxuu rabana uu damiyo. waxaan kula talinayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka, ilaahay ayaa kursiga bixiya. kursiga xildhibaannimada tolkiina ee dadkiina aad ka soo helaysaan, waa soo helaysaan insha Allah intiina badan. dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan, haddayna idinku kalsoonayna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan. laakiin ha ku fakerinina dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiigga dadka reer Muqdisho inaad kursiga ku joogtaan. wax extension oo soconaya ma jiraan. horaa la idinku sheegay, ra'iisul wasaarihi idin sheegay, dowlad goboleedyada oo dhameystiran baa idin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idin sheegay, ciidanka qalabka sida. waxaan u mahad celinayaa oo ku soo koobaya ciidanka qalabka sida ee iska diiday faragelinta siyaasadda. waxaan u mahad celinaynaa golaha badbaadada qaranka ee ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada iyo midowga murashaxiinta. waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii iyo ra'iisul wasaaraha shalay iska diiday xumaanta iyo dagaalka iyo colaadda uu u hamuun qabo madaxweyne farmaajo oo noqday 10 sano kadib qofkii koowaad ee qaxiya 10 kun oo qof xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan iyo ilaa eriyada madaxtooyadiisa ku dhow oo dhan laga gurmayay. waxaan aad iyo aad u la yaabay runtii khudbadii xalay u jeediyay ismoogeysiis miyay ka ahayd, is adkays miyay ka ahayd. waxaan u sheegayaa intii uu ismoogeysiinayo xaqiiqda dalka ka jirta inuu meel xun ku socdo. waa uga digaynaa asaga iyo inta la socota oo faraha ku tiriska hadda aad iyo aad u yar runtii oo aan taliyaal ciidan oo yar oo saaxiibadiis gaarka ah. waxaan leenahay waa idinku filan tahay, cid idin daba socotay, cid idin haysatana ma jirto, dadkiina dhinac ka raaca. aad iyo aad baad u mahadsantihiin.